شو saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyadda dawladda lagu tafaafulay lagu sicro waxa way waxaasi oo dhan waxa looga adkaa karaa quraan hadii quraanka la akhriyo bisha soonka in si fiican quraan u akhrino wallahi oo billahi oo tallaa waa ka adkaahayna ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa ballan qaaday sida dadkeedu wali kama hadlin waxyaabahaas laakiin hadii aan ogahay oo la aamuso waa u dhimanaya waxaan leeyahay waxa ugu weyn ee maanta nagula heesto waxa way sixir waxa way waxa jira maanta ninkii la Faarax Abdul Qaadir mataqaana horna oo ha wasiir u soo noqday ahna kaadirka dambujiinta daraga ugu mataqaana ugu tunka weyn ee howlahan wada waxa uu geystay xamar dad sixiroolayala oo u sameynay fal bal adiga is weydii dadkii Soomaaliyeed ee dagaalamay xagay mareen dadkii Itoobiya nacba xagay mareen dadkii nacba xagay mareen maanta waxay maraysaa in gibood laga xuso Muqdisho in lagu xuso Boosaaso in lagu xuso Garawe in lagu xuso Hargeysa in lagu xuso Baydhabo in lagu xuso giboodka Itoobiya ee Kismaayo calankayga nuurow hadii aan soo noqon Allah hayo ku nabad yeel ninkii qaad hadii maanta uu ogaan lahaa in gibood lagu xusayo Muqdisho war maxaa dhici lahaa kumanaanka kun ee u dhintay iyagoo calankooda Soomaaliya difaacay hadii ogaan lahaayeen in maanta gibood laga xusayo fil Soomaaliya oo isku sawirayaan madaxda dawladana ka war maxaa dhici lahaa intee kun ayaa naga dhimatay intee kun ayay naga dileen ugu dambeyn Muqdisho ku dileen 2007 ilaa 2009 ma la iska iloobay ma yaa la iska iloobay wala sixran dadkan waa sixran yihiin dad sixran way wax banaan baxdiga ma aragtaa dadkan inay sixran yihiin waa kaasa gabdhaheena Sacuudiga leeyahay loo qaado oo waa kaasa markuu madaxda dawladda sheeganay ee dadkan ay ka sugayaan shafaaca dhahayo Norway hal laga soo celiyo dadkii joogay ee soo tahriibay ee naftooda hal soo geliyay ee nabadgelyada ka soo carray hal lagu soo celiyo dalka dhahayo marka waxa loo baahan yahay dadka hal mid baan farayaa Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed hal mid baan farayaa halka mid hal laga qaato ama hal lagu diido orto wax yaacay ee arkaysaan ee dalkeena joogo ma ahan Oromo kaliya waa Amxaaro waa Tigre waa Nabasugid waa Sirdoon waa dad iska masaakiin oo iska dhiban waa isku dhex jiraan saadarteed dadka waxaan u leeyahay Soomaaliyeed gurigiina qofka ka kireeynaysan walaalayaal hubiya guriga cid laga kireenayo hubiya gurigiina hadaad ka kireenin nimanka nama qabsanayaan anigu malihi qof hal la dilo anigu malihi qof hal dhibaateeyo way dhici kartaa dad masaakiina oo daacada oo shaqadoona oo naftooda la soo baxsaday inay kamid yihiin laakiin waxa la yahay qofka gurigiina ka kireenaysan hubiya meesha Oromo kaliya mari mayso inaguna manihin dawladda nidaamisa dadka qaxootiga soo galaayo ama dadka faraha badan waxaad ogtihiin ninkii duqa magaalada Gaalkacyo ahaa in mataqaana gurigiisa Garow markuu u tagay sargaalka Itoobiyaanka uu ku yiri ma kaaga baxay soo ee madaxweyne gaasna uu ku yiri way adag si laga saaro waa maanta qarniga aynu ku jirno oo gurigii nin dhan oo caana oo duqa magaalada Gaalkacyo ahaa waqooyiga Gaalkacyo ahaa gurigiisa lagu haysto sidaas darteed aqli keena war quraanka akhriya bisha ramadaanka war quraanka akhriya bisha ramadaanka war wax walba culaysa waxa looga bixi karaa quraankii walaalayaal quraanka akhriya oo salaada laasima oo quraanka akhriya oo xinka idin dhaxeeya iska dhaafa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.